waxaan arkayay baraha bulshada dad ku faanaya oo isugu faanaya tiktokta anaga leh, maxay tahay facebooka anaga leh, youtubeka anaga leh, maalta qaar baan arkay shalaytoola dumar waaweyn oo intay soo raaceen xamda dibadda taaganoo leh maalta anaga leh nagaga talana. Soomaalidu waxay noqotay donation maskaxda iyo dhinaca kale ka rogotay. Runtii aad iyo aad baan ula yaabana ama very shocked, man moodin inay stagekan iyo heerahan ay gaadhayaan. Tiktokta waxaa iskale dad indhayar la yiraahda ayaa iskale furtay oo maskaxdooda iyo caqligooda ku furtay kugu hagaya. YouTubeka waxay tahay dad Maraykan la yiraahda furtay oo caqligooda iyo maskaxdooda kugu hagaya. Facebooka kadaalig dad baa furtay, waxaa leedahay adigu ma jirto, dalkaaga waad soo gubtay, xayraan baa tahay, kabridigaas baad kusoo qabatay, iminkana halka cayr baad ku taagantay. Wax allaalay waxaa leedahay ma jirta bini-aadanka ilaah haddii loo turjumo oo ay ku maqlaan waxaad ku hadlaysid waa lagula yaabayaa. Soomaaliya cagadhigo cagadhigan ku leeyahay ma xesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cad baan idin salaamayaa idilahaantiiba meel kasta iyo mar walba oo dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. Waanu kaltuuna miskiinta yarabi halkan kasoo salaamaysa. Salaanta salaan ugu qaalisanaa nawadeedii soomaaliyee Soomaali Maxamed. Waan idin tusay koobkii ammaan kasta hadaad qof bini aadana aataad soo kacdi waxaad u baahan tahay everyday jirkaaga inaad ilaalisid. Everyday waxaad u baahan tahay inaad vitamin C-gaaga, vitamin D-gaaga, iron-intaada inaad ka warhaysid baa loo baahan yahay. Marka koobka biyaha ah ee xabada tabletka lagu dhex riday aanadii soo duubay maalintii waa inaad sameysid maalin kasta, waana inaad ilaawin. Taas waa iga tolata labaad youtubekayga, dee koru kiciya wax wanaaga xumaana laguma wade oo aan ahayn wanaag, ma fahanteen? Marka youtubekayga haloo gurbadoo kusi. Sidaas buu soo baxaya koobka markaad xabad ku ridid vitamin C tablet, markaad ku ridid koobku saas uu kusoo baxayaa. Waana ku noqonayaa sharab aad iyo aad macaan naftaadina u baahan tahay. Taas waa taa talabaad youtubekayga. How many years ayuu shidna uu furna oo arkaysay waxay ku dhacday dad shalay toolay soo galay social media maanta in halalo inaadaan ay dhaafaan see ku dhacda waxaasitan malaydka, I don't know malaydka. Marka youtubeka u gurmada liketa iyo shaarka iyo subscribeka iyo wax walba de yacni walaalayaa dhulka ka kaca waydin sidee. Talabaad waxaan doonaya inaan ka hadlo soomaalidu way waalatay soomaalidu markaan idin leeyahay waxa weeyaan wax wanaagsan malgelyaanku waxaas walaydka. Waxaan arkayay baraha bulshada dad ku faanaya oo isugu faanaya tiktokta anaga leh, maxay tahay facebooka anaga leh, youtubeka anaga leh, maalta qaar baan arkay shalaytoola dumar waaweyn oo intay soo raaceen xamda dibadda taaganoo leh maalta anaga leh nagaga talana. Soomaalidu waxay noqotay donation maskaxda iyo dhinaca kale ka rogotay. Runtii aad iyo aad baan ula yaabana ama very shocked, man moodin inay stagekan iyo heerahan ay gaadhayaan. Tiktokta waxaa iskale dad indhayar la yiraahda ayaa iskale furtay oo maskaxdooda iyo caqligooda ku furtay kugu hagaya. YouTubeka waxay tahay dad Maraykan la yiraahda furtay oo caqligooda iyo maskaxdooda kugu hagaya. Facebooka kadaalig dad baa furtay, waxaa leedahay adigu ma jirto, dalkaaga waad soo gubtay, xayraan baa tahay, kabridigaas baad kusoo qabatay, iminkana halka cayr baad ku taagantay. Wax allaalay waxaa leedahay ma jirto, bini-aadanka ilaah haddii loo turjumo oo ay ku maqlaan waxaad ku hadlaysid waa lagula yaabayaa. Soomaaliya cagadhigo cagadhigan ku leeyahay ma xesho. Waan la yaabanahay waxaa leedahay ma jirto, Soomaaliya cayd baa tahay, waad soo gubatay, dalkaaga waad soo gubtay, ummadaadu waad gubtay, annagii waa na gubtay, meel kasta waa nagu gubtay, cay baad nagu gubtay, xumaan baad nagu gubtay, inta waad na eryanaysaa qofkii lagu qaada waxaa doonaysaa lugta qabatid, wax allaalay waxaad ogashahay ma jirto. Maantana waxaad sasa taagtay miyaa tiktok baan leeyahay, facebook baan leeyahay, youtube baan leeyahay, maaltaan leeyahay, maalta dadkii maalta lahaa iyo ku maqlin oo doonti dib kuga celin oo ku musaafirin xishood wax kasta laguma hadlay inta meel la tiris taago ceeb weeyaan yaa qabiil hebel baa iska leh, qabiil hebel baa ba-inii hoggiinii balanbalkiinii qabiiladii a waddankii kusoo rogteen, dadka kusoo rogteen ayaa la timaadan miyaa maantana meesha. Wallaahi billaahi tolaa in laydin dacweyn oo foom laydinka qori oo laydin gudbin oo gebigiinaba maxay to laydinku soo ururin meeshiini, war waxaa maxay ahaayeen dikarbi dadka ku ridayaan war xishooda dadka ka xishooda waa allada fadhiista indinleg yaa afkaaga waxay kasoo baxay waa la kantarooda waxaa ku hadlaysaa.
haddana waxaan arkay gabadha star ku libax meel iyada ayaa dhowr fidiyoyadeeda lagu soo taageray oo laysoo dira iyadoo hadlaysa oo leh nimankan soo xaraystay ba caruurteyda dhexdoodii fidiyoyo ku daawanaya oo igaba kufsan gaadhay. Haddana nimankii waxaa laysoo diray hadlayo dacwoonayo kule maxay tahay iyadaa noo soo gudisa qadaxoon qaatiy aan ka joognaayo maxay tahay waa caynka ya war soomaalidu wallaahi kii keynta fadhiyey kii dibadda fadhiyey kii maxay tahay noqday qurbahyahanka amaniyaar isqurbaha ku noolaa kii imanka soo galay kii wixiiba iskooda maskax bay noqday koobkaasay ku wada jiraan mafahante koobka ayay ku wada jiraan xalaalay haysdhamaan u jirto soomaalidu ducay u baahanta in loo ducay u baahantahay wallahi maskaxda loo qabta gabadha imika social media safrisata ila inama yarba caruurteeda usoo xaray oo ku dhex daawanaya waay waay ugusoo xaranaysa markuu uga horeysa enforcebles nama yaryar aada caruurtaada ugu soo xaranaysa ada dhowanta cunaysa hadhow tooladay kaa kufsadan yaka taas waa taa isku qabta koob liina waa lalay qabooba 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 koob liina isku qabta qaboodaan jirkaydin ololagay kabigiin weyn yab iyo amanka ayaa naga soo xaday indhihunbana soo wada baxay bal hooyada caruurta dhashay mas-uulka hooyada intay inama yaryar oo usoo xaraysay gebigoodaba yacni intay usoo xaraysay haddana soo taagana kula caruurteediiba wax lagu dhex taabanaya adaa ka mas-uula caruurta hadduu dhaamaj gaadho howlaha yar haddii la kufsado haddii la taataabto adaa ka mas-uula dhaamajka beritoo la gaadhay adaa ka mas-uula bicause adaa usoo xareeyey gaajaalkooda hagu dhintaane waxay cunan yihilne dibadda ha seexdaane meelay safe ku yihiin caruurtaada la doono waa usoo xareen wax kasta ya kuwan waaweyn maalto tumane kule maaltaanu leenahayn oo isoo qaxeen waa qoxoontixda sharci ma haystaan wallahi sida meelay degaan ma haystaan markaasi maalto dhexde badbooday kuley maaltaanu leen who you kidding with yaa beenta u sheegaysaan oo waxa ula hadlaysaan waxa kaaga sii daran oo kaaga sii daran waxa kaaga sii daran oo kaaga sii daran ya nimanka waaweyn intay social media soo fadhiisteen sufaanaya kule anagoo heer hebela tiktok talahaanayna horeysanayna haysanayna anagaa iskale anagoo ka talana tiktokta horta marka beenta laysugu sheekeynay waa been marka runta laysugu sheekeynayna waa run marka khayaaliga la matalayana waa khayaali tiktokta waxaa iskale niman indha yarna yarada iskale yamfaadin oo idii soo daayo dhinacan waxaan nimankana iska cadaysa waxaa tiradaan lacag baanu rabnaa waanu shaqaysanaynaa gebida shaqo kuma lihiin labada nin ee saaxiibka ah ee habeenkii wada hadlay telefoon ku wada hadlay ku wada sheekaysta ee midna daarudka iyo midna hawiyahayay ee booteynaya kule maxay tahay anaga yeelanayna anaga yeelanayna islaamaha lacagoodiiba u dhacaysaan islaamaha jabadahoodiiba u dhacaysaan waxaad doonaysaa islaamaha inaad dhacdaan baa rabtaan islaamaha masaakiinta in kirada ku wada go-daan rabtaan maxay tahay ma xishoonaysaan yahaasna waxay doonayaan inay dhacaan islaamaha masaakiinta ah ee kirada ku wada gooyaan bay doonayaan stress ku furaan ma fahanta stress free islaamaha ma dantiina raacda oo intaa cabtaan vitamin c intaa cabtaan danihiina ka raacda qabiil qabiil leenin qabiil kirada kaa bixin maaye wallaahi billaahi tallaahi labada boqol iyo boqolka aad keebataada kasoo saartid eead qabiil ku caawisid beritoola hadday kirada kuu godayna cidna kaa caawinayn ma fahanta marka nimankan waxay usoo diyaar garoobeen anagoo heer hebela anagoo isaaqa anagoo hawiye ah anagoo daarood ah ayaa iskala xoraysanaynaa soo yaaca tolaayi ismuujiya lacagtiina keena bangiyada u dhaca soo saara waxaasoo lacagiyay ku dhacayeen andi dend of the day yaa qaadanay waxaasoo lacaga ninka ciyaaraya ayaa jabadiisa ku dhacaysa alla fariidsana fariidin weyaan horta nimankaasi aadi gacan baan u taag waa fariidin laakiin dadkan lacagta laga guranaya aanu ka yaab ee qabiilka ee xasaabadaysan kushatoodiis eryanayay xasaabad marka hadal iyo dhammaantii intaasaan kiga tegaya aad iyo aadan wadiin wada salaamaya dhammaantiinba meel kasta ee meeloo joogtaanba youtubeka ha dhaafinina subscribeta iyo lagta hala dhaafinina ma fahanteen tiktokna haddaan soo fadhiisto ku irado soo yaa erbelow yaanaal ka badin baana hognay ay u yardaadinina lacagtiina rabaa awona iyo lacagtiina inaad donushini kusoo samaysaa ma rabaa mafahanta marka igu daadinina iisoo gala ikaaba ee caawiya jabadihiina bangiyadiina lacagta iga soo saara igu caawiya ha igu daadinina yaa andersan mafahanta nabadgelyo intaasina iskuogna isma weyna dee lakiin waada jecla lakiin runta kama mataqaanaaye rund maaragtay runta aada bay u macaanta aadna way u qadhaadha waa macaan tahay waana qadhaadhay macaan iyo qadhaad meel wada kala werin maaragta aad baan salaamay